nabadgelyo saaxiibayaal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida khodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah somalilan oo khiil la <laughs> yaab leh u sameysay xarigga wasiir diiday damaca itoobia iyadoo magaalada hargeysana ay ka socdaan khafaalasho iyo weliba

in aysan soomaaliya waxba ka qaadeynin oo haddii ay damacdo in ay kusoo xadgudubtana meed dhaawac iyo dhiig dhigta loo dari doono oo islamarkaana iyadoo muujineysa cadaawad ay ka laaban doonto gudaha dalka soomaaliya etoobiya haddii ay qabsato zaylac ma jiraysa jabouti waa warbixin xasaasi oo aan markaasi halkan aan idinkugu soo gudbin doono intoose <muchos> daawadyeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oofisan aynu ku horeynay dowladda etoobiya ayaa ololo kac bilowday gobolka geda kaas oo ka dhanaa dowladda soomaaliya qorshahan ayaa daba socda damaca itoobiya ay ku dooneyso badda soomaaliya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka geda ayay dowladda itoobiya isugu yeertay kadibna waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweyne oo laga soo horjeedaa markaasi heshiiskii qareyska tuurka ahaa ee badda sidoo kale itoobiya ayaa heshiis hoose la gashay axmed madoobe oo damac weyn ugu jira inuu mar kale kusoo laabto xukunka waxaana xogo hoose ay sheegayaan in itoobiya heshiisya qarsoodiyha la galaysa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood dhinaca kale shacabka gobolka geda ayaa cabsi xoogan ka muujiyey dhufi si ay qoteen ciidamada itoobiya kuwaasoo muujinaya in itoobiya isku diyaarinaysa dagaal ugu imaan kara soomaalida dadka ku nool gobolka geda oo la hadlay <mí> warbaahinta ayaa inoo xaqiijiyey in toban sano oo ciidamada itoobiya ay joogeen gobolkaasi ay maamul ahaan arkeen iyagoo markii ugu horeysay dhufeyso qodanaya sidoo kale maalmo ka hor ciidamada itoobiya waxay gobolka geda ku kufsadeen ugu yaraan laba haweena waxaanay arrintaasi ka dhalatay caro dadweyne oo xoog badan maamulka gobolka geda ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku saabsan kufsiga ay geesteen ciidamada etoobiya iyagoo ballanqaaday in la xalinaya ehelada dadkii ay dhibaatada gaartay taas oo dadka reer geda aada uga caroodeen etoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu cusleyd kadib markii dadka soomaaliyeed ay ka caroodeen damaceeda ay ku dooneysa qeyb kamid a badda oo muuse biixi uu si qareyska tuurnimo ugu saxiixay waxaana sideedi tobankii bishan uganda ka dhacaya shir ay dalbatay soomaaliya oo igad ay arimahan ka yeelanayaan arintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo markaasi xiisad aada u xogan ay u dhexeysa etoobia iyo soomaaliya taasoo marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shariiraysa dhinac kalena ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare ayaa si adag ugu hanjabay dowladda etoobiya isagoo fariin culus u diray shacabka ku nool deegaanada somalilan halka weerar culus uu ku qaaday madaxda somalilan oo muuse bixi ugu horeeyo xamse cabdi bare ayaa ugu baaqay walaalaha soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee somalilan inay u istaagaan difaaca dalka meel kastaoo ay joogaan isagoo markaasi uga mahadceliyey sida geesinimada runsheega wadaniyadda iyo soomaalinimada ay ugu dhaadhiciyeen ama ay ugu dhiidhiyeen damaca etoobia dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaaliya degan ee somalilan waxaan leeyahay soddon sano ka hor ayaan markaasi dhaanka idin rareen odayaashii idin hogaamiya ilaa hadda a meelidingeeyaylayihiin been ayay idin sheegayaan walaalihii soomaaliyeedna waa idinka jareen ayuu ralwasrexamd hadaliisu yiriaadalakaheegaymunaasabad lagu xusayanadguradaaadee asaaska dalada waxbarashadafb sidoo kalea waxu balanqaaday in xukuumada danqaran ay ahmiyad weyn sii doonto hormarinta waxbarashada dalka ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa aada u weeraray madaxda somalilan isagoo sheegay inay oramo sheegteen iyagoo ka cararaya soomaalida walaalahooda oramo naga ayay idin geeyeen soddon sano kadib jinsiyaddii ayey idinka dheeleen dhulkeenana waa dhiibeen uo xamso oo markaasi fariintan u diray shacabka gobollada waqooyi dhulkii aad diidi jirteen in gumeystihii ilmihiina ay ku dhasheen adisabab ayuu muusebixi xabashi ugu saxiixay muuse siduu u waday reerkiisa orma ayuudalaqsiioodhaliiha markaas ama usoo daliisada ayado qu-aaayaa sheegay in fircoon uu hadda kahor halaa ku hogaamiyay dadkii qaadan jiray amaradiisaee hogaanka u hayay hadana muusebixi uu dadkiisa qiimaha badan xabashi ku daray siduu hadalka u dhigay shacabka somalilan waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray meeshii aad uga hari laheedeen odayaashii idin hogaaminaya markaasi sanado ka hor sidoo kale ra-iisal wasaaraha ayaa shacabka gobolada waqooyi uga mahadceliyey siday udiideen in dhulkooda la bixiyo inta yar ee weli lasii qaldayo waxaan leeyahay odayaahan isaga hara meeshaay idin gaarsiiyee waa araragteen shacabow dalka idinka mas-uulka ah ee difaacda waa fashilmen kuwii aada talada u dhiibateen ayuu yidri dhinaca kalena ra-isal wasaaraha soomaaliya waxauu etoobiya uga digay damaca ay ku raadinayaan dhulka soomaaliyeed wuxuuna cadeeyey intaasi aysan dhici doonin isagoo wacad ku maray in shardii haddii ay soo dhaaftay soomaalida gacan ula tagi doonto etoobia dhinaca kale haddii aynu eegno somalilanna waxaa ka socda qafaalasho iyo qabqabasho ku aadan damaca etoobia iyadoo qofkii ka horyimaadana xabsiga liinto lagu siinayo daliska ciidamada booliiska somalilan ayaa faahfaahiin dheeraada ka bixiyay xarigga loo geystay wasiirka hore ee beeraha ee maamulkaasi axmed moomin seed oo xalay ciidanka ay soo qabteen kuna xireen magaalada hargeysa booliiska ayaa qiilyaable u sameeyey xarigga wasiirka uu diiday heshiiska badda ee somalilan iyo etoobia kadib wareysi uu siiyey mm t v أفياً وها لي أبوليس ك Somali لنا يشاع كقاضين أحمد مومي سعد ودعويه موعد دعوة سين أي طال محكمت هذا الكود qof shicib oo la mid ah oo muwaadin ahna wuu dacweynayay waxayna taalay dacwadda maxkamadda isagana uu ku qanacsan yahay marka waa qaabkaasi dacwadda ayuu yihi afhayeen u hadlay ciidanka booliiska somalilan sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in loo xiray diidmadiisa ku aadan heshiiska somalilan iyo etoobiya wuxuuna sheegay in loo hayso kiis lacag ahi haddii wax kale la sheegaya anaga ma ogin laakiin waxaa loo haystaa waxaa weeye kiis uu maxkamada ka damintay oo lacag ah lacagtaasi dadkii dhibanaha ahaa waxay soo goosteen warqad waaran oo lagu qabanayo ninkaasi ayuu markaasi yiri waxaa kale uu intaasi ku daray in xiradiisa ay amartay maxkamadda degmada sidaasinay kusoo xireen ciidamada booliiska somalilan

gumeysihii talyaaniga uu boqorkii etoobiya weydisay ilu ku wareejiyo markaas badda zayla haddii aynu eegno magaalada hargeysa waxaa ka soo socdo qafaal aada u xoogan iyadoo wariyaal aada u badan lagu xiray magaalada hargeysa kuwaas oo ka horyimid damaca etoobiya ay ku dooneysay inay ku hesha qayb ka mid a badda soomaaliya iyadoo somalilan iminka ay u ololeyneysa in baddaasi etoobiya ay hesho iyadoo dhinaca kalena xukuumada magaalada muqdisho ay si weyn kaga dhiidhisay iyadoo ku baaqday in loo diyaargaroobo dagaal haddii ay etoobiya isku dayday inay qaadata qayb kamid a badda soomaaliya guud ahaan daawadil warka aad kala socoteen janalkan wanaginta